kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibada aan ku saaxiibnay channelkan ay gundhiga wararka maalin wanaagsan meel kasta dunida aad ka joogtaan waa maalinimo sabti ah taariikhduna ay ku beegan tahay 22 bisha 9 sanadka 2019 qodobada wararka ugu waaweyn maanta warkeen aad ku daawo doontaan waxa ka mid noqon doona rasmi ahaan xagee lagu hayaa wasiirka amniga Jubbaland ee dawladda ay ku xirtay magaalada Muqdisho ilaa hadda maxal laga ogyahay macluumaadka xaaladiisa caafimaad oo laga deerinayay warbixino ku saabsan ayaa saaxiib yar warkaad ku daawo doontaan tirada dadka shacabka ee Mareykanku ay ku dileen Soomaaliya sanadka 2019 ayaa la soo saaray waa imisa tirada shacabka ee Mareykanku ay ku qaarijeen duqeynta ay ka fulinayeen koonfurta Soomaaliya macluumaadyo ku saabsan ayaa qayb ka oo idin soo gudbin doona madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo maanta waxa uu saxiixay sharci 10 bilood hor yaala xafiiskiisa waa kee sharcigaasi muxuu ahmiyada dalka u leeyahay sharciga hadda la saxiixay waxa kale oo saaxiibal qaybka Imaaraadka iyo Sacuudiga wada qorshe ka dhana dhismaha dekada Hobyo lagu joojinayo dawladda federaalka Soomaaliya waxay war culus ka soo saartay kacdoonka dadka ku nool gobolka Bakool ay bilaabeen iskaga celinayaan ururka Al-Shabaab qodobadaasi kuba kale ayaa saaxiibal wararkeena maanta aad ku daawo doontaan ilaa duraali ka naqdo waxaana qayb ka noqon doona khudbadihii munaasabadii ka dhacday madaxtooyada Soomaaliya ee sharciga maanta lagu saxiixay xasuusna u daawada hadii aad tahay daawada ku cusub channelkeena ku soo biiro gambaleelkana taabo subscribe dhe gambaleelkana taabo si mar walba kugu soo dhacaan wararka iyo waliba warbixinada gaarka channelkeena aan soo gelino warbixinta ugu horeysa xagee lagu hayaa wasiirka amniga ee maamulkaasi Jubbaland kaas oo dawladda Soomaaliya ku xirtay magaalada Muqdisho kadib markii dawladda Soomaaliya ay xirtay magaalada Muqdisho ay ku xirtay wasiirka amniga ee maamulkaasi Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdi Nuur Janan oo la xiray 13 bishan aan ku guri jirno waa bishii la soo dhaafay xilli safar uu ku mariyay magaalada Muqdisho waxa soo baxay macluumaad ku saabsan halka uu ku xiran yahay Cabdirashiid Janan ayaa xilligii la soo xirayay waxa soo qabtay saraakiil ka tirsan ciidanka booliiska dawladda federaalka Soomaaliya oo kala degay diyaarad transit ku aheeday taas oo ay ku sii socotay magaalada Addis Ababa ee dalkaasi Ethiopia booliiska Soomaaliya ayaa maalmahan waxa ay ku hayeen Cabdirashiid Janan xarunta dambi baarista ciidanka booliiska halkaas lagu weydiinayay saraakiil ka tirsan ciidanka booliiska ayaa janaalkana gundhiga wararka waxay u sheegeen in maalmo ka hor uu ku xirnaa xarunta dambi baarista ee booliiska CID-da halkaas lagu wareysanayay Masar Cabdirashiid Janan wasiirka amniga Jubbaland ayaa haatan waxa uu ku xiran yahay xarunta Habar Khadiija oo ah taliska ciidanka nabad sugidda ee Soomaaliya waxaana la sheegay in Fahad Yaasiin oo ah taliyaha hay'adda sirdoonka Soomaaliya uu dalbaday in halkaas lagu xiro kiiska Cabdirashiid Janan oo dheeraa awgeeda ayaa la sheegay in ay sabab u noqotay in lagu xiro xarunta Habar Khadiija halkaas oo goob amnigooda si weyn loo ilaaliyo isla markaana xilliyada qaarkood dadka mas'uuliyiinta ay kuwa kale ee ururka Al-Shabaab ka tirsan lagu xiray si su'aalo loo weydiiyo waxa fashilmay isku day badan oo la doonayay in xabsiga lagu sii daayo Masar Cabdirashiid Janan kadib markii dawladda federaalka Soomaaliya la sheegay in shuruudo adag ay ku xirtay siideynta wasiirka amniga dawladda Soomaaliya iyo waliba maamulka Jubbaland ayaa xilligan waxa u dhaxaya khilaaf culus oo meel sare gaaray iyadoo dawladda Soomaaliya ay hawada ka xirtay maamulka Jubbaland xilli wali aan xal laga gaarin natiijadii doorashada ee Axmed Madoobe dib loogu doortay dawladda Soomaaliya ayaa u muuqata mid wali aysan ku qancin natiijadii doorashadii Kismaayo ka soo baxday wararka kale anaga qodobada ku jira waxa qaybka tirada dadka shacabka ay Mareykanka ay ku laayeen sanadka 2019 ayaa la soo saaray tiradaas oo 3 laab ka badan marka loo eego sanadkii hore 9 bil oo ka tirsan sanadkan si dhamaanaya 2019 ayaa tirahan in ka badan duqeymaha Mareykanka ay ka geysteen Soomaaliya lagu dilay ama la soo bandhigay tirada marka loo eego 2018 warbixinada la soo saaray hay'adda xuquuqul insaanka Amnesty International waxa la muujiyay in sanadkan ay aad u badan tahay tirada Mareykanka ay duqeynta ay ka geysteen Soomaaliya dadka shacabka ay ku dileen duqeynta Mareykanka ay ka fuliyeen Soomaaliya ayaa cirka isku sii shareertay tan iyo sanadkii 2016 markaas oo Soomaaliya laga fuliyay 14 duqeyn halka sanadka 2018 ay gaartay tirada duqeynta ilaa 47 howlgal oo dhanka cirka ah
hay-adda xaquuqul insaanka Amnesty International ayaa warbixin ay soo saartay waxay ku sheegtay in 5 duqeyn oo ka dhacday Shabeellaha Hoose bishii Abriil 2017 lagu qaarajiyay 14 qof oo shacab ah. sidoo kale hay-adda ayaa sheegtay in duqeyntaasi lagu dhaawacay 8 qof oo dad shacab ah. hay-adda ayaa duqeymahaasi sheegatay mas'uuliyadooda in ay ka dambeeyeen Mareykanka, inkastoo taliska Mareykanka qaaradda Afrika ee loo yaqaan Africom oo iska fogeeyay in duqeynta Mareykanka ee Soomaaliya ka geysanay dad shacab oo waxyeello ay ka soo gaarto. Amnesty ayaa ku baaqday in baaritaan xaqiiqo raadin ah lagu sameeyo dadka shacabka ay ku laayeen Mareykanka Soomaaliya. Mareykanka ayaa Soomaaliya waxa uu ka furiyay 222 duqeyn 3 sano ee ugu dambeysay, waxaana ka dhashay khasaaro dad badan oo shacab ah soo gaaray. dowladda Soomaaliya ayaa wax mas'uuliyad iska saareen dhibaatada dadka shacabka ee lagu hayo ee Mareykanka uu ka geysanayo koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. warbixin ku saabsan dowladda Soomaaliya oo war culus ka soo saartay kacdoon ka bilaawday koonfurta Soomaaliya gaar ahaan gobolka Bakool ayaa inoo soo socda, laakiin waxaan ka hormarinayaa Farmaajo maanta waxa uu saxiixay sharci muhiim ah oo 10 bilood hor yaallay xafiiskiisa. madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa maanta saxiixay sharciga dhismaha guddiga la dagaalanka musuqmaasuqa ee labada heer soo maray. sharcigan oo soo maray marxalado kala duwan ayaa ugu dambeyn maanta Sabti ahayd waxaa saxiixay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya munaasabad ka dhacday xarunta madaxtooyada Soomaaliya. madaxweynaha Soomaaliya khudbad ka jeedinaya munaasabada lagu xirayay shirka ama munaasabada lagu saxiixay sharcigan ayaa sheegay in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay dadaal badan ku bixi doonto la dagaalanka musuqmaasuqa iyo sidii loo ciribtiri lahaa. madaxweynaha waxa uu ugu baaqay dhammaan dadka shacabka inay kala shaqeeyaan in la soo afjaro musuqa wadanka ka jira. sharcigan ayaa golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka kan golaha shacabka bishii December sanadkii 2018 hore u soo ansixiyeen. senatarada ayaana xilligaas cod aqlabiyad ku meelmariyay wixii xilliga ka dambeeyay waxa loo soo gudbiyay xafiiska madaxweynaha Soomaaliya oo iska yaalay halkaasi. sharcigan oo muhiim u ah dowladnimada Soomaaliya ayaa la ogaaday waxaana madaxweynaha uu haystaa muddo 10 bil ah. sababta xilligan waxa la sheegay waqti dheeraad ku qaatay madaxweynaha ay helay inuu ka fikirayo qorshayaal badan ka hor inta aan la saxiixin. ugu dambeysay maanta Sabti ah ayuu madaxweynuhu qalinka ku duubay marka loo eego saxiixa la dagaalanka musuqa oo la sheego in dowladda Soomaaliya hadda ay la dagaalamayso. warka kale aan eego dowladda Soomaaliya war culus ay ka soo saartay kacdoon ka bilaawday gobolkaasi Gado. dowladda federaalka Soomaaliya ayaa soo saartay warbixin dheer oo ku saabsan kacdoonka ka soconaya qaybo kamid ah gobolada dalka. dowladda federaalka ayaa ku dhawaaqday kacdoon shacab oo ka dhan ah Al-Shabaab kaas oo ka bilaawday gobolka Bakool. war qoraal oo ka soo baxay dowladda ayaa lagu sheegay inay soo dhaweynayso abaabul kasta oo ka dhan ah ururka Al-Shabaab, sidoo kale ugu baaqday guud ahaan dadka shacabka inay ka qayb qaataan dagaalka lagu jiro kooxaha argagixisada Al-Shabaab. kacdoonka shacabka ee looga soo horjeedo Al-Shabaab waxa uu hore kaga bilaawday gobolka Shabeellaha Dhexe, Mudug, Hiiraan. waxa sidoo kale la wiiqay itaalka kooxda Al-Shabaab iyo waliba awoodii ay ku leedahay koonfurta Soomaaliya. dowladdu waxay u ballan qaadaysaa shacabka Soomaaliyeed inay kala shaqeyn doonto la dagaalanka kooxaha Al-Shabaab ee duulaanka ku ah diinta iyo dalka iyo hantida iyo dowladnimada Soomaaliya ayaa lagu yiri war qoraal ka soo baxay dowladda Soomaaliya. warkan ka soo baxay dowladda ayaa ku soo aaday xilli shalay koox la magac baxday calan qaran oo ah maleeshiyad hubeysan la dagaalamay ururka Al-Shabaab. dagaalkaas oo ka dhacay deegaan yiraahdo Yabyab oo hoostaga degmada Xudri gobolka Bakool. waa kooxdii labaad ee isbahaysatay sameysteen magac kuwaas oo la dagaalamay dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab, waxaana ka horeeyay koox la magac baxday Macuusley kuwaas oo ka dhisan gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe oo Al-Shabaab halkaasi kula dagaalamaya. dowladda ayaa markaana fursad aan badnayn ka raadinaysa dadka isku tagay ee muujiyay in ay u dulqaadan waayeen weerarada iyo waliba dhaca Al-Shabaab ay u geysanayaan hantidooda. warbixinta ugu dambaysa ee warkeena maanta aan ku soo gabagabeyn doono waxa ay tahay Imaaraadka Carabta iyo Sacuudiga waxa ay wadaan qorshe ka dhana dekada Hobyo oo dhismaha la doonayo in lagu hakiimo maadaama qandaraaska dhismahaas ay qaadatay dowladda Qatar. sida uu daabacay wargeyska New York
waa wargeyska Niyo Al-Arabiya ee dalka Khaliijka ka soo baxa sarana u qaaday saameynta ay ku leeyihiin wadamada Khaliijka ee Soomaaliya. Dowladda Qatar ayaa dhawaan ku dhawaaqday inay dhisi doonto dekedda magaalada Hobyo taa oo ay ka soo horjeesteen dalalka Imaaraadka Carabta iyo Sacuudiga sida uu wargeyskan u daabacay taageero siiyeen dowlad goboleedyada ka soo horjeeda dowladda dhexe ee Soomaaliya. warbixinta wargeyska ayaa sidoo kale lagu sheegay in Sacuudiga ay aqoonsadeen baasaboorka Somaliland oo ay sheegtay in ay tahay dal madax bannaan Soomaaliya inteeda kale ay ka gooday inkastoo aqoonsiga baasaboorka Somaliland weli ay tahay mid aan si rasmi ah dowladdu aysan u shaacin. xurgufta u dhaxaysa dalalka ugu quwadda weyn ee wadamada Khaliijka sida Qatar, Sacuudi, Imaaraadka Carabta ayaa saameyn weyn ku leh siyaasadda Soomaaliya waxayna bilaabeen wixii ka dambeeyay markii khilaaf ka dhaxdhashay xubnahaas in saameyn weyn ku yeeshaan siyaasadda Soomaaliya. Sacuudiga iyo Imaaraadka ayaa geeska Afrika ku haysta goobo muhiim ah oo ay taageero ka heli karaan dalalka ay hadda saaxiibada dhow leeyihiin. Inkastoo dowladda Qatar aysan Soomaaliya ku lahayn saameyn military, haddana Dooxa ayaa u adeegsatay awoodeeda dhaqaalaha ah marka loo eego iyo waliba saameynta markan dowladda federaalka ay ku leedahay xukuumadda Dooxa. Qatar iyo Sacuudi ayaa baadigoobaya fursado aan badnayn inay ka helaan Soomaaliya inkastoo la tilmaamayo in dowladda Sacuudi Carabiya ay saaxiib dhow la tahay xubno kamid ah dowladda federaalka Soomaaliya. Warbixintan wargeyska ayaa sidoo kale lagu sheegay in dalalka ganacsiga ay Soomaaliya ka dhigteen meel ay danahooda dhaqaale ay ka fuliyeen marka loo eego Imaaraadka oo saaxiib dhow la ah maamulka Somaliland halkaas oo ka dhisanay dekedo iyo waliba garoomo diyaaradeed. Sacuudiga ayaana la filayaa in loolankaas inay ku soo biiraan oo qayb ay ka noqdaan wadamada Khaliijka ayana si weyn ugu tartamaya dhaqaalaha Soomaaliya. warbixintan ayaa ugu dambeysay guud ahaan wararkii maanta aad ka daawaneysaan channelkeena Gundhiga wararka saaxiib halka ayaan ku soo gabagabeynayaa warkan kan xiga intaan ku kulmeyno. nabadgelyo.